Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Uxud ayaa maanta fariin u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Uxud ee magaalada Hargeysa, waxaana sheegeen in maalinta baritoola la soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uxud Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dabadiisa ugu maqnaa safar shaqo. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Uxud iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaas oo halkaasi si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa yidhi shirkan jiraayd wuxuu daaran yahay soo dhaweynta guddoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka. Waa hogaamiye aada u qiimo badan oo shacbiga Soomaaliland ku qiimo badan. Marka haddii ilaahay idhaahdo baritoole 9 subaxnimo oo Khamiis ah ayuu soo degaya insha allah. Marka shacbiga gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka waxaan ka codsanaynaa inay si fiican u soo dhaweeyaan oo dareen leh guddoomiyaha, taageerayaasha xisbiga iyo shacbiga gobolkuba inay si fiican u soo dhaweeyaan guddoomiyaha. Waxaanu insha allahu tacaala ku beeganyahay 9 subaxnimo. Marka taageerayaasha xisbiga waxaan leenahay waqtigana ilaaliya si fiican oo dareen leh oo wanaagsan ha loo soo dhaweeyo guddoomiyaha. Marka intaasuu daaran yahay shirkaygan jiraayid insha allahu tacaala anigoo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Baritoola waxaa imanaya guddoomiyihii xisbiga Uxud Injineer Faysal Cali Xuseen. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxay ka turjumaysay siyaasaddii arrimaha dibadda ee xisbiga. Wuxuu u baxay Burundi, buu u baxay, waxyaabo fara badan oo wanaagsan buu dalka usoo qabtay. Haddii alla yidhaahdo baritoole si mugle oo weyn waa in loo soo dhaweeyaa guddoomiyaha. Waxay ku maqnaayeen muddo wiiga bay ku maqnaayeen Burundi, howlo fara badan madaxweyne ku-xigeenka dalka ay la soo kulmeen, waxyaabo fara badan oo dalka iyo dadkaba wanaagsan ayay ka soo qabteen. Sida aawadeed waxaa la maqnaa musharax ku-xigeenka xisbiga iyo xoogeyihii arrimaha dibadda ee xisbiga. Waana waxa weeyaan hawl wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo leh. Marka si weyn baynu soo dhaweyneynaa taageerayaasha xisbiga ee inta joogta gobolka Maroodi Jeex, caasimadiisa Hargeysa iyo bulsho weynta reer Hargeysaba. Waxaan u sheegaynaa in guddoomiyaha xisbiga ahaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa, inuu imanayo baritoola hadda la yidhaaha. Diyaaraduna waxay ku beegan tahay 8:09 ku beegan tahay. Marka 8:00 goobihii baabuurta lagu diyaariyay basaska Kasoko, dadku xitaa inay dareenkooda muujiyaan usoo lugeeyaan.